shalay iyo maanta iyo maalmahan meeshan uga socday midowga murashaxiinta la tashiyo ay bulshada qaybeeda kala duwan ay la yeelanayeen. Waxaad og tihiin duruufta maanta dalka uu maraayo iyo xaaladda ay mataqaana ay ku sugan tahay, oo ah xaalad horey dalka aan u soo marin. Doorashooyinkii laga soo bilaabo 20-kii sano ugu dambeysay waxaa kulantay in hay-adihii dastuuriga ahaa oo madaxweynaha iyo baarlamaankiiba ay dhammaatay mandatekoodii oo madaxweynaha ugu dambeeyey inay dahib u adkaa. Waxaa rajo badan laga qabay shirkii dhuusamareeb ku soo fashilmay dowlad goboleedada iyo dowladda federaalka inay kasoo bixi doonto qaab doorasho oo heshiis lagu yahay oo lagu fuliyo heshiiskii 17-dii Sebtembar 2020 lagu gaaray magaalada Muqdisho. Waxaad og tihiin waxaa nasiib darro ah in meeshii wax heshiisa aysan kasoo dhicinin oo rajo u abuuri karta dadka Soomaaliyeed in doorasho ay galaan. Waxaadna og tihiin in beri maalinka 8-da ah in ay ahayd in la doorto doorashadii madaxweynaha inay dhacdo, oo bishii December 2007 lasoo dhaafay in baarlamaan cusub la dhaariyo ay ahayd sida dastuurka iyo shuruucda dalku ay sheegayso. Intiiba maysan dhicinin, dadka Soomaaliyeed rajadii ugu dambeysay oo ay rajaynayeen waxay ahayd in doorashadii 3 qodob la isku hayay in dhuusamareeb looga soo heshiiyo. Hadda waxaa nasiib darro ah in madaxweynihii federaalka uu ka yimaado dhuusamareeb iyadoo wax heshiisa uusan la soo gaarin dowlad goboleedadii. Waxaadna ogtihiin 3 qodob oo la isku hayana inuu saldhig u ahaa khilaafkeeda inuu asaga oo ahaa mid uu saldhig u yahay. Marka arrintaas maadaama aysan ahayn arrin horey dalka uga dhici jirtay, in mandate-ka iyo dastuuriga uu dhammaado, doorashada qaabkii lagu geli lahaana aysan caddaynin, waa arrin u baahan in dadka Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed wax laga weydiiyo oo fikir midaysan oo lagu wajahi karo oo dalkan marxaladaas kala guurka ah doorasho lagu geli karo in la helo. Arrintaas golaha midowga murashaxiinta Soomaaliyeed iyagoo ka anbaqaadaya shalay iyo maanta ay Khamiistii iyo maanta ay la galeen shirar qaybaha kala duwan ee bulshada. Khamiistii waxaad ogtihiin inaan la shirnay odayaasha dhaqanka, maanta culimaadiinka iyo ururada bulshada rayidka ah, welina fikirkii waa wadnaa. Ujeedkuna waa in dalkan oo doorasho galo. Waxaad ogtihiin dowladnimadu waxay ku dhisan tahay waa sharci. Madaxweynaha Soomaaliya waxaa la doortay 4 sano oo ka bilaabanaysay 8-dii Febraari 2017 oo ku eg 7-dii Febraari 2020. Baarlamaanka waxaad ogtihiin horey uga soo dhacday December 27-dii 2020 iyadoo ku ekeed. Waxay ahayd in barasaaskaas maanta uu gabagabo yahay, oo waxaad hadda aad mataqaana maanta waxa loo joogayna tahay doorashada bisha 8-deeda inuu diyaar yahay madaxweynaha xilka lagu wareeji lahay. Marka taas duruufahaas xaaladda dalka uu ku sugan yahay ayaa waxay keentay in dadka Soomaaliyeed tala lagula laabto, talana la weydiiyo golaha midowga murashaxiinta Soomaaliyeedna shirkaas uu maanta meesha ku qabtay iyo uu aadaya madaxweynaha dhuusamareeb baarlamaanka hore usoo ballansaday, si halkaas markuu soo kala diro oo khilaaf uga soo tago muddo korrosa oo baarlamaanka u weydiisto. Marka waa maantana waa ina muuqatay taas wax hadal ah oo annagaan qabno maahan, maxaa yeelay haddii niyad sami iyo niyad wanaag iyo heshiis dhuusamareeb madaxweynuhu uu ku aadi lahay, baarlamaanka hore uma sii ballansadeen. Waxaa laga hadlayaa tii madaxweyne Xasan Sheekh markaan ka soo bilowno, madaxweyne Xasan Sheekh intaan mandate-ku dhammaanin ayaa laga heshiiyey qaabka doorashada loo gelayo. Waxaad ogtihiin dalkan ma lahan institution oo dhammaystiran oo shaqada waqtiga loogu talagal ku qaban kara. Waxaa jiitamay shaqada qabashadeedii, laakiin inta dhammaada mandate-kii aniga oo iska soo joogaan Xasan Sheekh nama uusan dhihinin, madaxweyne Sheekh Shariifna saas oo kale ayaa mandate-kii oo taagan oo weli hay-adihii dastuuriga ahaa ay leeyihiin shuruucda iyo dastuurka u ogolaya inay shaqeeyaan ayaa go'aamo la gaaray. Laakiin tan waxaa laga hadlayaa waxay tahay ayaa maanta leh awood sharci oo mataqaana oo muddo kordhin samayn kara. Waxa kaliyo marka waxa laga hadlayaa waa mataqaana hay-aduhu intay shuruucdooda ku taagan yihiin oo ay mandate-ka haystaan go'aamada ay gaaraan waa sharci. Laakiin markii mandate-ku dhammaada kadib aniga waa la joogi jiray, anigana waa iska joogaa, waxay la tahay inay sharci.